مشروع التبر وداغ واه مشروع عينك بدن لوا بقل او قف او لغو سو حلي بلشادة عدادة اي كو سو بندگين باهيادة اي دونيان وحلوغي قبتو اي كو دورتين وحكا بقباشادة كو يتوان باهي او كتشرت ديگان كا يدونا دورشادة او دعدا قاب عدينا سيلو اسكولا قرتو باهيادة كوباد اي كتشرتا اسلاماركان اي ربان وحلوغي قبتو مشروع عوالبادي بيل اي لسو دا فيك فكر كيسو كسو عدا مغالادة عدادة اي بلشادة باهيدة كوباد وغو عدايين ان اي تهي هلستا اسبتال او اديگا دادك ديگانك ما دام ولي اي كلام باهيدة لنا عافماتك سيدا او قوبتا كشاقي نبادون حسن دوري قوليد agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Cadaado Maxamed Umar Yuusuf ayaa sheegay in horumarka ay tahay in bulshada ay ka tashtaan wax ka qabashada baahiyadooda jira runtii waxa aad ii farax gelinaya maanta oo ay tahay arrin wanaag ah oo ka badbaaday intaan oo riyaada oo leh seeb horumarsana Cadaado iyo degmadeena ina hal meel isugu imaadeen waa arrin cusub waa arrin si weyn u baahan waa arrin in la ilaasho baahan oo sidoo kale xubnaha madasha ka hadla ayaa aragtidooda ku sheegay in muhiimadu ay tahay in bulshadu ay doortaan waxyaabaha koobaad ay doonayaan in wax looga qabto tobankii baahiyood dabcan way yaaleen hadda sidii codka loo qaaday iyo sidii loo select gareeyay iyadoo sawirano bigjira oo qoran ayaa yaaliyo hay-adda haysa tobankii baahiyood ayaa la taxay baahi walbana waxaa la barbar dhigay sagaalka ka markaati aan nahay waxaan markaati ka nahay barnaamij kooxood oo si fiican loo soo qaabilsamay oo awal raadi aad ku maadsan yahay maamulka degmada oo haddii aan maamulka degmo jirin aan bulshada afka loo abaabuli karin walaalaha hay-adda madaxda ka ah oo iyo waxaa la yidhaa talawadaag talawadaag nooyihi محمد محمود وادن تيفي عالمي يونيفرسال عدادو